wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Umar Cabdullaahi Badey oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dhawaan Soomaaliland ay hesho talaalka cudurka COVID-19 waxaana uu fariin u diray shacabka Soomaaliland dhulad si guud loo socotaan in wadamada G20 ay u ballan qaadeen in wadamada aan heli karin in ilaa 2 bilyan oo talaal la gaarsiiyo qorshahaasina kulli waxba ka fulay oo UNICEF iyo DB World oo imiga aan arkayniba shirtay inay heshiis ku galeen ba in talaalka gaarsiintiisa wadamada adduunka gaar ahaan in DB World ay ka shaqeynayso talaalkaasi inuu gaaro wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ee aan lahayn badaha iyagoo u soo marinaya wixii qalab iyo talaalka laftiisaba la soo marinay kadib barbara iyo madaarkaba talaftadu waxay sheegaysaa in Soomaaliland ay muhiim u tahay adduunyada maaha kaliya taa in ganacsiga laakiin caafimaadka laftiisa oo wadamadii kale ee aan badda lahayn loo marinay Soomaaliland wixii ay u baahnaayeen talaalka taasina kulli waxay fududeyn doontaa Soomaaliland inay qaybteeda ay ka hesho waxa kale oo wasaaraddu imiga ku jirtaa daraasad iyo wadnaa la xiriirta Soomaaliland sidii talaalkaasi loo heli lahaa ayaa lagu horreysiinayaa dadka kulli dabcan adduunka ma siduu u bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ku jira iyo waxa wadnaa markaa in si tafaqiya tiran loo sameeyo qorshe qaran oo la xiriira talaalka kaasina kulli dhawaan baanu insha allahu tacaala soo bandhigi doonaa sidoo kalena waxaan ku leeyahay la soconaa in xanuunku uu isbeddel weyn jiro adduunyada maaha keliya tirada oo kor u kacaysa laakiin nooca xataa xanuun dhaliyaha laftiisi oo isbeddel ku dhacayo taasina waa arrimaha aanu kulliba wasaarad ahaan aanu ama shaybaarka ha noqoto ama wacyigelinta ha noqoto ama qorshayaasha ha noqoto iyo socdaaladeenu talada iyo ku darno iyo qorshaha xaaladaha degdega oo ah shir joogta oo lagu falanqeeyo xaaladda dalka arrimaha la xiriira xanuunada iyo xaaladda guud ee dalka ee caafimaadka iyo warbixino la kala qaato la xiriira barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda si gaarna xoogga loo saaro arrimaha taagan ugu muhiimsan yahay xanuunka COVID-19 kulankani waa kulan inta badan lagu qiimeeyo wixii hore u qabsoomay toddobaadka soo socda ama bisha soo socotana qorshayaasha wasaaraddu way ku hawlgelisaa gaar ahaan xanuunka COVID-19-ka lagu go'aamiyo sidoo kalena lagu lafaguro caqabadaha ka hor yimiday howlqabadkii hore laguna odoroso waxyaabaha wasaaradda caafimaadka ay u baahan tahay inay wax ka qabato si qorshayaashaasi ay u hirgalaan xiriirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.